وبالله يا وطالله يا انا هوش الدور شضا سحر كاسنمالي دا عادي يا كارتيلي وقدام دورو مرشحين تيحس بيدنا دعوها هان دورو xubna kamida komishanka doorashooyinka qaranka iyo walibana sidoo kale maamulka gobolka ee komishanka waxaana halkaasi ardayda la dhaarinayay hadal kala duwan ee dadaran uga soo jeediyay mas'uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka waxayna yidhaahdeen waxa lagu tababaray ardaydaas qaabkii loo maamuli lahaa doorashada soo socota waxay si fiican durust u qaateen muddadii ay qaadanayeen iyagoo qaadanayay muddo 6 bisha tababarkoodii maantana waxaa la dhaariyay dhammaan shaqaalihii la tababaray waxaanay diyaar u yihiin inay hawsha gutaan shaqaaluhu waxay iman doonaan ardadaas jaamacadda camuud oo imika laga bilaabo ah shaqaale komishanka u shaqeeya waxay iman doonaan jaamacadda camuud 10-ka bisha November oo ah maalin jimco ah 7-da subaxnimo waxaanay u diyaar garoobayaan in loo qaado goobihii ka shaqayn lahaayeen iyagoo ka shaqayn doona gobolka muradjeex marka waxa muhiima in la dhowro waqtigaas oo la yimaado xilliga loogu talagalay si loo guto shaqada qaran ugu dambeyn iyo ugu horeynba waxaanu ilaahay mahad ugu naqaynaa sida uu noogu fududeeyey tababarka in la soo gunaanado dhaartaasina dhacdo hawshaasina si fiican ugu qabsanto aad iyo aad waxaan ugu mahad naqaynaa yana jaamacadda camuud oo runtii aad iyo aad ugu kaalisay sida hawshaasi noogu hirgelin lahayd oo gacanteeda la-aanteed aanay hawl yaraateen in shaqadaasi qabsanto waa shucayb maxamed kan shucaabiga stv-ga caalamiga ee bulsho magaalada boorama